waxaan ka xumahay in abaar xumi ay jirto. Markaan hawada soo maraynay, wax cagaara maba aana arag, haba yaraate. Waxaan ogahay Nugaal gaar ahaan ama Puntland guud ahaan oo dhanba inaan roob ka di'in ilaa 2013. Taasna waxaan isleeyahay caro Ilaahay bay ku timi. Kolley dembi baa dadka halka jooga galay, meelay ka galeenba wax iskama yimaadaan haddaan xagga Ilaahay wax uusan ka idmanaan. Marka wax badan ma rabo maanta inaan intaa ka badan sheego. Haddii dad ii haystay inaan meesha u imi inaan murashax ahay, horaan u imaan lahaa. Hadda murashax ma ahi, laakiin waxaan ahay nin isu haysta raggii meesha aasaasaheedii isu haysta maahay.